إن أنا داود جرني أبو أنا ما كي حاجب نادر هالك أنا كهالي جري نمعه يبي أو رنتي كتر جمعة مرحلة ده مجال ده إسبارون كي علي نبادر هذه مجال ده كجرتي يو رنتي وحي ناس وري جرين أيضا ولبا خاب كان حسر جاه وفضل الله دعوة كان إيش جرين أو شلموي كروايدو ده لقي داود جري وحي نموج جرين مجال ده سيد أو تعلو يسبدل كلو بهيا مارك رنتي فرينتا إدريان waxaan dareemaynaa 20 sano ama dhowr 20 sano kadib in oo isbeddelo waaweyn ay maareeyta sababeen ee filimanta aan hadda ka shakeynayaa marka laga soo tago runtii waxa ku soo xigay ee warbaahinta oo abaan guura oo runtii oo kamid yahay dadkii ugu horeeyay aasaasay ayagana waxay ku dhiraadeen inay si toos ah u sheegaan waxyaabaha magaalada ka jiray dadkii xasuustay 2005tii 4tii iyo waxa laga hadli jiray ma taqaana magaalada kontan isbaara afartan isbaara ayaa taala heebeli ay u taala markii ugu dambeysana runtii waxaan soo gaarnay sidii wax kasta maalin bay wixii xun ama warbaahinta ama qaybta filimaanta ama qaybaha kale communication go leeyahay uu iftiiminayeen inaan maanta joogno tiyaatarka runtii waa aad ku qurux badan oo asaga laftigiisa dhowr iyo soddon sano kor lagu dhigay ruwaayadeed adiga fiixday u dul qaado marka inaan maanta joogno in ay madkana meeshi laga turjumaayay sida wadanka loo fiiqday sida wadanka madkana loo qaribay inaan caawa anagu u joogno inay anagu saan u wado qurux badan filanka qurux badan oo aan daawanaynaana runtii aydana macna gooniya ayay noo muujinaysa marka ka wasaarad warfaafin ahaan runtii aad iyo aadan u bogaadinayna masraxiyada qurux badan caawa aan daawanay iyo runtii dadka ka soo shaqeeyay waxaan sii dhiirigelinaynaa in maareeytay filimanta noocaan oo kale ay la sii xoojiyo waxay qayb ka qaadan karaan isbeddelka waddanka waxaana lagu gudbi karaa runtii fariimo badan oo waddanka dhisaaya waa maasantiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet